ismahaanay maya waxa xasan bay wasaa ismahaanay yaa nambar kan kugu dhuftay hooyo aabaha gabadhiis maxay ku qtiri yaa maxay ku qtiri waxna awa bikeri wa kaayada nambar kan maxay kugu dhuftay bikeri waa bikeri ha kan kala dhabankana dalwa itus dhabankan waa dirbaaxo ha gacanta nitus taniyo itus gacanta qaniyo gacanta waa qaniyo gacanta inta laagi markay ku qaninaysay maxay jiray yaa maxay kugu qaninaysay ikee heeya maxaa maxay kugu dishay yaa maxay kugu dishay moko aad ku xamee dishay markaa markay ku dilaysay maxay ku oran jirtay waa ku nacabahay ilmaha xambaa haye iga xad xadatay markaa nambarkan markay kugu dhufatay meenu dhikaay maneen iga habeenkii bu socday aabaha kuma ogeyn maay ee suuqu jo markii dambana ee dhaqtay bay geysay habeenkii u joojin waayo markii dabadna aabba yimi miyaan u sheegin maay ee subaxdii diidaysaa taa u sheego inaad aabaha u sheegto maxaad u diidaysaa yaa iyagan ka baqiyay subaxdii diidaysaa karo hadal hooyo iyagan ka baqiyay subaxdii diidaysaa hadii aad aabaha u sheegto markaan nabarradan maxaad u yiin maxaad nabarradan aabaha ugu sheeg weyday badan intan leeg ee maalin walba lagu dhistay waan ka baqayay markuu baxay diidaysa nabarradan cunuhu waa maxay waxaa diidaysaa ay saasa ku qabatay cunuhay ku qabatay kuwanka dhabarkuna waa qayb jeetso jeetso kaana hayaga dhufatay deeqaan koro hadal kaana biiqaa feeyaga dhufatay haye inta kan waxaatay labadaas ma qaniyo labadana way ka qanintay maxay lahayd markaas imaha xambaad iyo kulacaab ahay gooba jirtay haye markaas maryana laguma soo iibin jirina wax xasad xulin jirtay haye